waxa magaalada Misigaway ee gobolka Galgaduud gaaray gaadiid sida shaxnad gargaar ah oo ay adan maraynta musiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ee soo mar dhawaan u dirtay magaalada Misigaway oo ka mid ah goobii dhawaan al shabaab laga saaray gaadiidkan ayaa sida gargaarka kooban qaybaha kala duwan ee raashinka waxayna gaariyeen 10 gaari oo nooca xamuulka qaada waxana gargaarkan la wareegay odayaasha deegaanka iyo xilliban Cabdirsaaq Xusul oo ka tirsan xilibanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya laga soo doorto deegaankan ayagoo u mahadnaqay madaxda sare ee qaranka iyo damaarinta masiibooyinka qaranka Soomaaliyeed waxaan joognaa Misigaway waxaan wareejinaynaa raashin macaawina oo soo dhiibtay hay'adda Sodmo oo gaaraya 10 gaari waxaan u mahadcelinayaa akhyaarta naga soo booqatay magaalada Muqdisho oo noo soo gaarsiisay gargaarka lagu talagalay deegaanada Misigaway iyo deegaanada hoos yimaada aniga ku hadlaya magaca odayaasha Misigaway iyo magaalada tuulooyinka hoos yimaada waxaan kala wareegnay 10 gaari oo raashin ah oo ka imaaday hay'adda maaraynta masiibooyinka ee Sodma waan kala wareegnay waan haysanaa waan u mahadcelinaynaa akhyaarta ku soo dhiibay iyo kuwa noo keenaba waxaan u gaarsiin doonaa shacabkii loogu talagalay sida ugu habboon Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waxaan halkaa rabnaa inaan idinkula wareejino raashin 10 gaari ah oon ugu talagalnay dhiig joojin in loogu sameeyo dadkii cadowga khawaarijta ah ay ka soo barakiciyeen deegaanadoodii kadib markay iska diideen dulmigoodii deegaanada raashinkaas loogu talagalay waa 4 deegaan oo ah magaaladan hadda aan joognay Misigaway magaalada Waniile magaalada Maray Suuley iyo magaalada Sheekow Gaab liirada 4taas deegaan ama 4taas magaalo dadka jooga ayaa loogu talagalay guud ahaan dowladda Soomaaliyeed iyo hadda Sodba waxa uu mahadcelinaynaa arrinkaas ee noo soo wakiisheen annagoo mas'uuliyiintii dadka deegaankan ah sidii loogu talagalay oo hay'addii ku ogeyd annagoo mas'uuliyiintii deegaanka aan ku ognahay idinkuna aan idin sheegnay inaa u qaybisaan hadduu Ilaahay yiraahdo Cabdi Nasir Abduqaadir Saalax Shabelle TV Muqdisho Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan rasiifar ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.